xildhibaanadani oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada caynaba ayaa maanta kormeer ku tegay xarunta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saraar, waxayna halkaasi kulan kula qaateen guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Saraar, Jaamac Muuse Faarax. Ugu horreyn xildhibaanadan ayaa warbixin ka dhageystay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Saraar, Jaamac Muuse Faarax, waxaana uu guddoomiyuhu sheegay in dhibaatada ugu weyn ee haysata wasaaradda waxbarashada gobolka Saraar ay tahay gaadiid la'aan iyo weliba dugsiyada waxbarashada oo qaarkood cidhiidhi ku yihiin ardayda gobolka Saraar. intaba waxaa la qabtay waxa weeyaan intii xisbiga kulmiyo uu talada hayay, aada iyo aada baan ugu mahadcelinayaa sida runtii ana waxaa kale oo un jira dee baahi ma soo dhammaato, way jiraan weli baahiyo dee weli hadhsani marna lama wada dabooli karo. Marka baahiyaha haddee jira, number one sidaa ay xildhibaanadu sheegeen, horta gaadiid xumo ayaana haysata oo gaadhi ayaanan haynin gobolka baaxaddaale oo weliba raf u badan oo buuro u badan oo bacaad u badan ayaan haddana gaadiid lagu maro aanan u haynin. Qodobka labaad waxa weeyaan dee shaqaalaha bilaa mushaharka ah oo isaguna haddii laka leeyahay isaguna badan oo hadduu macalimiin yahay hadduu shaqaale hoosaad yahay. Waxaa kaloo jira iskuullo dee alaankaa weli waaba ah oo dee sanad walba ardadu way soo kordhaysaa, magaalooyinku way soo kordhayaan, ardaduna way soo kordhaysaa. Marka waxa weeyaan iskuullo badan baa haddeerto u baahan in la kordhiyo iyo kuwo u baahan dhismo cusub in haddeer loo bilaabo, dhismo hore lahaynba way jiraan. Gobolkana waa ogtiinada abaaro fara badan ba aan baa ka dhacay, abaartii ugu xumayd marka gobollada la eego waa gobolkii ugu xumayd abaartu. Dadkii xoolaha dhaqan jirayna haddeer waxay kusoo xaroodeen magaalooyinka, waxbarasho u diyaar garoobeen. Marka dadka haddeer soo xaroodayna hadday tahay iskuullo iyo hadday tahay macalimiin dee u diyaarsanayd oo meel u joogay dee ma jirin, waxay dul buuxiyeenun wixii markii hore jiray unbay dul buuxiyeen. Iyaguna waxa weeyaan aada iyo aada bay caqabad iyo culays dee noogu hayaan, waayo meeshii markii hore 1000 arday joogtay maanta 3000 baa jooga. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Xasan Aseer Yuusuf, xildhibaana Bokor Shida Cali, iyo weliba xildhibaan Cali Cabdulaahi Maxamed, waxayna ka hawlgareen ujeeddada kormeerkooda. Bismay baahiyaha aanu ogaanay intii aanu daraasadan sameynaynay iyagana aanu soo ogaanay waxaa ka mid ah runtii 3 qodob weeye. Qodobka koowaad, gobolku aad iyo aad buu kala fog yahay, 129 kilomitir baa degmooyinkiisa qaaris u jiraan, gaadiid la'aan baa jirta oo baahida koowaad waa gaadiidka, waa xagga gaadiidka. Waxaa kale oo jira macalimiin fara badan oo 70 iyo in ka badan ba ah oo si falantiyeera ama tabarucaada wax u dhiga oo u shaqeeya iskuullada. Run ahaantii waxaan soo ogaynay horta 10 magaalo oo aan iskuullo lahayn, iskuullo total aanay kaba jirin. Intuu aarow ka gobolka waxqabad badan oo u suurtagalay oo aan gobolka ka suurtagalay sida xafiiskan aynu joogno, iskuullo badan oo kordhay, macalimiin badan oo kordhay, waxqabadka muuqda ay ka qabteen gobolka. Inkastoo gobolku ballaaran yahay oo in badan kala fog yahay, haddana wax badan oo muuqda baa ka qabsoomay gobolkan. Waxaa ka dhiban in maalintii loo dhameystiro gobolka gobol ballaarana, waayo 4 iskuul oo gobolka ka tirsanay waxaa fadhiya arday aan dhismayaashu ku filayn. Siduu noogu xog waramay maaragtay guddoomiyaha gobolka Saraari uu noo sheegay waxbarashadu xog waraysi kadib waxaa ka mid ah maaragtay wariir waa ay fadhido 1-8. ugu dambeyntiina waxa ay xildhibaanadu halkaasi shahaado sharaf ku guddoonsiiyeen guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Saraar, Jaamac Muuse Faarax, taasi oo ku mutaystay waxqabadka iyo horumarka ballaaran uu gaarsiiyey wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saraar. Salabaan Cilmi Saciid, Salabaan Kiiko, wararka Star TV, Caynaba.